maaragtay looga saamixinin, waa in aan qofna la siinin kalsooni aan lagu kalsoon yahay. Intaas marka ay dhacdo, waxaa sii dheer, guriga lagu shiraayo waa in mar walbaba ay jiraan qalab baaraya, oo qalab detection oo soo baaraya, wax devices ay ku xiran yihiin. Waxaa dhici kartaa qolkan markii la sharaxayay 2 cisho 3 cisho kahor, in hoostiisa miiska hoostiisa qalab lagu dhejiyo. Qalabkaas wuxuu iska noqon karaa qalab sida cell phone-ka oo kaleeto ah, marka qaabka loogu dhejiyo oo baasha qaraxda lagu rakibo, in ay ku xiran tahay tartiib in lasoo waco keliya. Marka lasoo waco uu hore ka qarxo, intaasoo kaleeto in lagu darsado xisaabta. Mar walba ay jiraan marka qalab lagu fiirinayo waxaan oo dhan. Waxaa kaloo jira Soomaalidu macnaha waxay cuqdad ka qabaan eeyada eeyo in loo tababaro, oo eeyuhu meesha joogaan oo ay baarayaan. Annaga si kale ay noogu kharibantahay arrinkaasi, oo eyga inuu dembi galaan ba aaminsannahay. Marka inaan arrintaas iska saarno, qaababkaas sidaas loo fahmo, wax walbana ay yihiin wax nidaam iyo dastuur ku socda. Subax walba meesha la aadayo, saacadda la soconayo, waxa dhan inay balaan qoran yihiin, oo policy and plan lagu socdo. Sidaasaan dhihi lahaa. Runtii horta waa sida aad sheegtay, anigana wiiga horena waa arrintaas kasoo taabtaabtay. Implant waxa la dhahaa jiro oo lagu soo plant gareeyey meesha intayn la gaarin 2 maalmood 3 maalmood ka hor, in meesha lagu xirayba qalabkaasi equipment-iga mataqaana oo device oo isqarxinaya jiro, oo by cell phone loo isticmaalo, in oo mar horeba meesha miiska hoostiisa ama meelaha kuraasta hoostooda in lagu xiray, oo mataqaana lasoo adeegsaday qalab automatic ah ama maxay yihaahdaan waxaa kaloo jirtaa, waxa anaga aan moogannahay ciyaalka isqarxinaya, maxay isku qarxinayaan dhahaynaa ciyaalka. Waxyaalo badan baa jira. Waxaa jira xataa qofka in la dhaha alaabtaa noo qaad adeega qaad meesha sigee, meesha uu sigeena adaa alaabtii ma ogo, ma feerinin remote control lagu hayaa meesha uu tagaa dhasha lagu sheegay. Taas waxaa la heli karaa caruurta arkaysid iyo dadkaad waaweyn is arkaysid oo dad isqarxinaya, waa dad brain wash lagu soo sameeyey oo maskaxda laga soo dhaqayo, oo mataqaanaa ayaga dhan lasoo organize gareeyo. Xataa mid brainwashedka laftigeeda mid kalaa la socotaa. Waxaa jira qaab adduunka oo sensitive ah oo la ogyah, oo waxaa la dhaho hypnotism, in qof lagu sameeyo. Qofka waa lasoo qaban karaa meel lagu inuu isagii ma isgaranayo, mabis oga, waa qofu yahay ma ogo, kaale hooyada soo dilaasoo dilaaya qofkii asaaba lasoo program garaynayasoo program gara isagoo programaysan adduunka yarkaasa la baramida meesha noogu daran marka oo meelaha waxaan qabsan karna annaga waxay tahay oon ka araranahay kow xagga wadaadada diintaan ka araranahay. Wadaadada diinta oon ka araranahay waxay tahay in waxaan isqarxis in diin iyo caqli iyo binaadnimo midna ahayn inay sheegaan ay u caddeeyaan dadka, because hadda dad waxayba u arkaanba inay diin tahayba. Waxaa marka aada weydiisay ayaa kuwa isqarciya, marka la weydiiyo la dhaho war waxaan seed diin idinkugu noqotay, waxay tusaale usoo qaataan meeshay daliil kasoo raadinayaan. Waxay tahay nin waa oo niman muslimiin ay weerarayaan niman gaalo ah, inay horta weeraraanba war taas qalad ahay kow, oo cid bini aadan layska weeraraaba qalad ah. Marka iyagoo weeraraya ayay beertii beer ay deganaayeen dhex galeen, dimankii oo dhuntay la weeraray, markii la jabin rabay beertay galeen, ganjeel weyn xirteen. Ganjeelkii markay xirteen oo halkii ku jiraan, uu nin wuxuu yiri anaa si yeelaya intuu ku booda ganjeelka oo u dhaco, markuu dhaco inuu ganjeelka faro, markuu u dhacay macnihii in la dilo uu risk u yahay. Isqarxin halkaasi ka timid oo lagu leeyahay. Marka feer caqli dadka caqligooda saas yahay, kow inay dadka weeraraan bakarta raay dad bini aadan iska weeraraan, labo inay haddii albaab ka xirteen haddana sii daba galaan baa dulmi ahayd, inuu ninkaa meesha ka dhacaa dulmi ahayd, waxo dhan waa waali ah. Taasisaan horta aan u sheegnay waay waxaanay maahatii lama investigationkii weli uu socdaa, wax caddeyn aana weli lama soo jeedinin ilaa ay haddeertaan. Waxaan haddana kusoo dhaweynaynaa Xuseen asigana hadduu mataqaana 2 kelmo asigana uu na siin karo. Waad ka mahadsan tahay Canoodi. Dhegeystayaal daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya. Waxaan ka cudur daarinayna haddii cilad ay jirtay qodobo kala duwan ayaan ka hadlaynay oo ku saabsan Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo Njeeriiso iyo dad kale Allah naxariista dhammaantood ku geeriyooday, oo saxaafadeedkii lasoo saaray ma aha mid markaasi lagu qanci karay. Sidoo kale dowladda dhexe waa dowladda federaalk oo soo saartay saxaafadeed ku saabsan doorashooyinka Jubbaland, oo ay ku sheegtay in haddii qodobada iyo sida
دكسن وافقسن تستورك كوميلغار كان الراعين وصلها دوح كسعدان جبلا أنا وحلا جب دلين إن يدنا مركا أنا أقول سندون إن دورشي وح كسر بعضه وقدام بينا عرفنا بده سوماليا يعني كان لنا وقت يروح كمان أهيسنا أي سؤال أوقيبين دونا دمان دت كان كغير قال يا برنامجك دكتور قاسم لول أيان يولي بعمودي مركا داوديش السود هذا إن دكتور قاسم يكون بلا بدنا وسوق كوبينا سؤال ولبا دقيقة يوم سوق كوبينا جواب تيد إن شاء الله دكتور قاسم أرنت جبلا أنا وكره دي يعني إجنو إن دكتور كوت سياسات إني سكون أكسينا ما وايسن دوني نكال أنا صورة قال مركا وان وات وات كعب سنكرتان دكتور قاسم دورت ده وصحفة سو صارته وكل شيء جيسو إن أيسن قوسن دوني نتيجة الصبح جبلا دورشوين كودا حديث هذا واحد وصعدان أنا وحلاقي بدلين وآها سد أضياش لكن كمركا يقصوا حليان حبناها يصير أضياش لكن خلفته ذكوا إيمانيًا سد البرلمان كله يقصوا حليه يقابك وحيود عيان صوت جبلان وحي ممنوع ذي أما وكم من الدولة دا مسؤولين تودين يسوق عن جبلان سدوا وأركتها دولة تسا أبود معقولة ده هاي إن دورشوا حدي أحمد أبوك لو صلى عطوا مركا ترى هذا ما أكون سن دولة أبود وحيقولة ده هاي هدي قف أو سقلاط أكوي ما هذا ماشى إن أي ترى هذا ما أقول سنين سببته آه دولة وامدة كوسا ما ينسى مراقبة إلى علنت كوسا ما ينسى وحاجيان وحيالها أي أيقوب أركعيان وما تقولين أركس وحيتاي إنما ك كقبيلة ضع إن نكست أسوي تاعن نين لوجو بدلنا عيو إن نكست معناها كي ورك يلي وامد كلا لكان سنة عيو أرماس مرك أي دعان دولة وحق ولا ضعين يروح سوبر جلسوا مدة كلا تو دولة نظام كأي قرشي ودي شيء فدرالك ما أهان هدي بروفينشال تاعين وح عرفت إسكا سمين كرتوا وهالشيس كفدرالك مرك أي كبحان وح كسب بحان تقال ضعين ما سنت وأبو علني إن قدم قفنا شك كما قبوا إن دولة دواي حق ولا ذهاي إن أي مامور قبل الجد ذا ما مشوا إن أي شيء سجهو إنك يقابك وشقين لهاين يلو تستورك الاحترامي لكن هذا سؤال شو حتهاي دولة أود دولة ذات أو أيكم ما مشوا أو أيكم ترى هذا نتيجة كسب هذا جبلان ما أكون صندون ما لا ذهاي ولا ذهاي وحيقول ذهاي أود مركز تقرئي أول ما أهم أود وحويان وشرع هذا marka inta sameeyaan oo qaanunku waafajiyaan kadib hadii ay marka gacan timaado inay gacanta laftigeeda ka digeeyaan laakiin haday gacan timaadana maxay tahay qof dagaal xumaan wax ku doonaya iyo qof xaq leh oo ciidankiisa haysta isku mid noqonayaan wadawad maasan tahay waxa xusid mudan in dawladdu wa dawladda dhexe Puntland markay doorasho ka jirtay laga mamnuucay deegaanada Puntland ay tagto ayna tagi waayeen ilaa iyo markii dani la doortay ay dhamaantood ay halka tageen iyagoo aan u kala harin sidoo kale Jubaland waxa uu sid mudan in laga mamnuucay awood siyaasadeed iyo mid xeelad iyo mid walba hadii ay jirto taa ay ka hadli lahayd sidaan dad badan ayaa aaminsan yihiin dabcan laakiin ra'yigaaga waan soo dhaweynayaa ayaa lul ayaan siinay hadii lul ay wax ku dalsan karto qodobkaas dawladdu awood u leedahay in ay ka dabayso hadalka ay soo saartay ah in Jubaland doorashada ka raacaysa qoysan doona hadii wax laga bedelo awood waa u leedahay dawladda maxaa yeelay maanta dawladda dhexe oo wadanka noo taagan weey runtii inkastoo aan siyaasad ku ficneen laakiin se wax aybiyadeeda waa ka geysan kara waxay awood u leedahay dawladda in ma aragto runtii gobolada iyo kulli inay hoos yimaadaan Puntland waan ogaa inay tiriga nolo soo gelin oo inta aan Jubaland sidoo kale Jubaland madam etas ee u tir laga yaabo inay jecel yihiin inay tooda ee marka hore markii hagaagsadaan kadibna dawladdeeda ay u soo bandhigto qofkii marka soo baxo oo ma aragtay oo waxay diidayaan in ma aragtay waxaan u maleynayaa aad buuq ugu bato oo rabshada ay ku badato oo ma aragtay aad loo soo galo wadankii marka waxay rabaan inay wadankooda kelin gareeyaan way wadankoodi waa maamul goboleed ka tirsan dawladda dabcan dama ha marka waxay jecel yihiin maybe inay jecel yihiin in ay la soo buuqin sida baydhabo kale ay kan aysan ka dhicin waa point to an accent ayaan eegi doonaa ayaan mukula tahay in dawladdu awooddaas waan ognahay xaq inay u leedahay kama taagna xaq u lahaanshiyaha inay fargeliso doorashooyinka maamul goboleedyada laakiin waxaan ka hadleynaa awood ma u leedahay inay ka dabayso iyadooba haddaba loo diiday in Kismaayo ay ka degto dawladdii in hadu natiijo ka soo baxay halkaasii ay tiraahdo ma aqoonsan ani ahaantii siyaasadda marka soo raaga kaaga sheekeynaa ani dowlad wadankaas inay jirto ma aaminsani waxa problemkan idinku wato ilaa hadda isugu degantiin waa idin sheegay waa 4.5 marka aan kama hadlo
أتمنى سنتي أما ده ينسين يا إسلس أشاسي هذا كان بقادر. سيدي أيان شكتي وأنا كنا كم في يعني السياسة دا لكن رأي أهان وحكتني بكر وديونا يا مركي أساس كدولة دولة الصومالي مركي الأساسي أي متخانة أقونسدين جبلان بونتلان سوماليلان يودت كاسودون مركي أبابولاي إن أنت يعني دولة لا أنت هذا ما أقول دولة وين حقها هذا يعني إني لقها توا متخانة باور كذي مش كل هذا هدي أي سيران كان نقطه وحواي واسكفوضه بري وحاسكي ما انكرتو حمروين الآن كسر سعوت هذا أبسوله نمل بفوضه ديسك نقطه حمروين الآن بوندير الآن أبسوله ما خلينا إنه مركب وحواي سوماليا ما أن إني كل خنتو فوضه فوضه نكسر سعوت ما أن هدي فوضه أنا كسيش جرناتو نمل بست إنترست كيس أوفيرنا يو إنترست كي أوفيرنا إنجبلاين إنترست إنترست كده كجوجو إنترست كيس أوفيرسنا يا Puntland sidoo kale tii marka sida soo kareeti martay waxaan ma lagu baxsan kan Soomaaliya wadaad ma santa ugu dambeentii gabagabadii ayaan soo gaarnay idaacadeena arinta Soomaaliya iyo Kenya ee badda ku saabsan in September dabayaqada ayaa lagu wadaa in maxkamada cadaaladda caalamiga ah ee ku taala ay go'aan ka soo saarto dawladda Kenya waxay baarlamaankeeda horgeysay in ciidamo loo diro hadka Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan meesha la isku haysto dhul ahaan badda dhankeeda oo dhul ahaan la isku haysto in ciidan loo tiro taasoo gudoomiyaha amiraahda aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale iyo kan kale ee minority-ga amaba aqlabiyadda iyo aqal iyo qolada kale ee minority-ga daba aqaliyadda aqlabiyadda aqaliyadda labada gudoomiye ee baarlamaanka Kenya oo kan aqlabiyadda iyo kan aqaliyaddaba waxay isku raaceen oo warbaahinta Kenya ka sheegeen in ay ku saxsantahay in Kenya ciidan halkaas u dirto Soomaaliyana ilaa hadda meesan ka hadlin arrinkaasi Dr. Qasim adaa kugu bilaabaya gabagabadiina waan soo gaarnay maxay kula tahay Kenya waxay ka cabsi qabtaa in lagu guuleysto oo kiiska lagu guuleysto Soomaaliya maxaa lagu gudboon talaabada Kenyana sidee baad u aragtaa Kenya marka ay sidaas la hayso waxay tahay qaab baala xuftayn baala dhaha baala xufta waaye marka ay tahay qaabkaas dhahayso day ciidan soo dirto oo ay meesha yimaadaan oo xukunku dhaco waxa ay maxkamaddu ku amraysaa in ay ciidankeeda kala baxaan hadii Soomaaliya loo xukumo hadii Kenya loo xukumana marka dawaa dhamaatay waxa kale oo dhici karta in loo kala baro ama qaabka xuduudii la kala dhigo oo mid walba wuxuu laga karsiyana waa dhici karta markaasna waxa la leeyahay in ciidankeena meeshina kaansada taas maxkamadda go'aankeeda waxa ka muhiimsan arrinta talaabada Kenya sida waraaqada Kenya waxay noqonaysaa haday ciidan kasta keenaan mar hadii meesha laga qaado ciidankooda waa in ay la baxaan waa intaas waa sharci waxa iyagu isku halaynayaan maxkamaddu in ay tahay qodobkeedu yahay non legally binding inuu yahay ku fakarayaan oo aysan ciidan iyo military iyo police aysan laakiin waxa jirta UN-ka waxa jira waxyaalo laga cunaq qabateynayo waxa jira dhibaatooyin kale badan oo loo geysanayo si ay u fuliyaan hawsha law enforcement meesha ka jirta waatay lul wallahi keen gardarro aad u weyn ayay nagu haysaa runtii hadaanu nahay Soomaali anaga hadda maanta masha Allah waa xoogaysanay waxaan jecelnahay ma aragtay qaladkii iyo dhibaatooyinkii aan ugu hayaan inaan ka bixi doono mar dhow aniga tala ahaan baddaasna waa baddeena wax ay gadan karaan iyo wax ay wareegsan karaan iyo wax ay naga xoogi karaan inaysan jirin bad anaga aan leenahay inaan ma aragtay ma yiraahdaan badda waa nalaga gaday iyo badda anaga leh iyo badda ma aragtay Soomaalidu ma qabsan karto horta taas qalad aan u aragnaa waxaan rajayn doonaa waddankeena inaan isku filnaan gaari doono insha Allah tacaala mar dhow iyo ma aragtay inaan isku duubnaan doono taas ayaan Ilaahay ka baraynaa waa tahay ayaan أنا هانتي ده دانك فايديسون هلا فايديست. واتر. عسينا يا عمودي قبل قبلي على سوكرني وليبا إذا ما لنا عيدا أنا وليبا حنا نوتها السبتي أو قلبا عيدنا أحد أي نوتة هيدا عنا وسيد الدولة مسؤولتها. وانت وحنا. ورنت عسينا ما انت وحنا بعنا نبدي أرتا وحيالها مروج سن إن نسمعل سكديك ما هي ونكفر إحنا وحيالها فرنا فرحين عايو. مروجي ونوفل انت. ما لهم بمروج عندك السنة. بدي والحوغي الشباب اللي قطي ما انت الفرح لها واي ما انت الهي عن بري لهين واي انت وما انت عن كفرح دونو عيد عن سو حسوسا الصومالي سان دهان جرني عيدها ما انت وكالت محان سمين جرني بسكو ذا لدوبي جري حسين
بعد أخذ إنجلتي واحد سوسن بعد أخذ إنجلتي سكت حافظها معنا سيروحا ويلبو حا يمانجن السوخ انت لتقو قلبي نمر بدرك عيد الوسط طري وي ما هذا او كل موسى كرجل موسى موسى كله او كل بيرج والله انا حتى قلنا وحن امالينا يا رالا هذا سؤال بان ترى ان نسيو ما دام اكو دتان دين على سياسه دنا ان كو جيرني فلاي سؤال ان كو ديني وحتى ما دام اد نغ سو قاد عيد ريديو كان اللي هو سعزم اسلام اهانت سن ان جعلت ان سؤال كو يدي محاد أدو عيدة سيدي وأكا سعيدي هوري عيدان هدا أح وما دام أدكون ولي ترونتو إن مدى أه بسنس نادكو أهيد بل دليل أهان أدو ما دام عيدة صو عرب باد بل وحان شعلها لبدا لنا عيداني هوري أو دل كان عيدان هدا هاتنا سيدي باد ماركتي أدو هدان لنا سؤال شاسي آم كووسو طورو روتي والله اللول هورتو أسكر فهمي كرتا وحنا سميسان هنا ويميشان عيد أو إسكفال سان سوبسان هنا أبابو لا سميناه مجرو لركي عيد كمل كي لحرتو ولا فرح الجري أتليست وح فابريكيشن ماركتي أوسدو يعني المية حتى تسوينا ولو المية حتى فرحي أنا عن فرح الجري مغبان كلام تجعله وحنا ركاني عبرتي هذا بري عيد واي سو الأغلية سو بري عيد واي سو وديمين يعني محكو دا يعني عيد مركا أنا قال كده من تويك مركي لجارو وحان أركي جرني إكسايتين أنا جرني لول وحان نرى إنه لوتو الجري تمام لوسو جري جري محيط أنا الصبح هنا مركي لجارو هذا رضي كله كوريك جدا وطاي هذا يوم هسنتين دمانتين دكتور قاسم لول تحليل عيان يوسف إيو عمودي دمانتين مركا وعندما جعلنا داودياشي ديجستياشن وما جعلنا وحاسد مدن إن مانتا dadka muslimiinta ay u taagan yihiin ama u istaageen dabcan anaga xilli dambeyn dhankan wa ka dambeynaa saacadaha bariga dhexe ee Afrika ee ciid waxaan leenahay dhamaan inta iyo sabtida baan ku midownaa waxaan igii tii taasina sidoo kale salaam alaykum.